saam llahi calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu akhyaarta sharafta karaamada ixtiraamka iyo maamuuska mudanaad baan idiin salaanay wakhti aad u wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka qaar ka mida dhakhaatiirta qeybta dabagalka qoyska iyo arrimaha bulshada ayaa waxa ay soo bandhigayaan saddex nin oo aanay habboonayn in lala samaysto ama lala yegleesho ama lagula biilo in guur iyo guri lala dhisto waxay markaa uga digayaan inay markaa haweenku ay arrintaa ay dhigweyn u yeeshaan dabcan iyadoo ay jirta waxyaabo badan oo labada qofka ka kala dhiman oo loo baahan yahay in la iskugu dulqaato islamarkaana loo baahan yahay haweenaydu haddii ninku ay ka dhiman yihiin wax inay ku kobciso ay ku biiriso oo iyadu ay ku garab gasho ama ninkeeda ay jabjafato oo xataa waxyaabaha ka qawdan ay ka doosiso dhinac kastay tahayba haddana waxa dabcan jiraya dhakhaatiirta arrimaha bulshada iyo kuwa qoyska ayaa waxa ay aada uga digayaan saddexdan nin saddexdan calaamadood leh ama ninka sifooyinkan saddexdan sifo ku sifoobay inay haweenku ay firo gaara u yeeshaan ka daxadaraan ooay ka digdoonaadaan waa muuqaal dabcan arrimaha bulshada ku saabsan oo haweenkan soomaaliyeed aynu doonayno inay arrimahan dhu u yeeshaan sida hadalkeena aynu ku soo sheegnay waa laga yaabaa ibni aadamku qaladaad ma waayo waanay dhici kartaa laakiin dadkani waa dad inta badan arrintan uxuubsiibtay oo ka soo laaban waaye isla markaana laga dareemaayo facaayilka ay samaynayaan iyo ya markaas dignino farabadan oo la siiyo qofkii uu waxba ku qaadan waayo saddexdan qodob qodob waxaad ku ogaanaysaa intaanaad guursan labada qodobo kalena waxaad ogaanaysaa markaaad guursatid saalaajigeed qodobka marka koobaad aad ku ogaanaysa ayaa waxa uu yahay kabrikeshinka ku ah ama aad kaga hortagi karta inakoo xilliyo kale kusoo qaadan doono isla mawduucyada fooday nugu soo haya ay soo socdo haddii ilaahay nabad iyo norol inugu gaadhsiiyo inaynu kaga hadli doonno haweenka qudhooda qaar iyaguna hadimo uu yahay guurkoodu dabcan waynu soo qaadanaynaa haweenka guurkooda lagu hodmo ee lagu najaxo ee lagu liibaano sidoo kale ragga ayaa iyagana qayb laxaalle kaga jira ama lo odhan karaabo waa lafdhabarta dhinaca guurka iyo ragga ugu guurka fiican ee la guursado ayaa muuqaalada soo socda insha allah aynu kuwo ka mid a aynu ku soo qaadan doona laakiin mawduuceennani maanta waxa uu tul taagan yahay ragga iyaga guurkoodu hadimada laga dhaxro dhibta laga dhaxro inta badanna aan noqon mid midhadhalaa oo liibaan iyo guul ku dambeeya aynu u nimaadno markaa saddexda astaamood ama saddexda nin ee guurkoodu udhibta iyo dhaawaca ku yahay bulshada isla markaas haweenga hagardaamo badan ay kala gulmaan qodobka koowaad waa fakman iyo fiction man iyo an fire man waa saddexdaa nin ama a saddexdaa calaamadood kala leh ayaa dhakhaatiirta qeybta bulshada iyo arrimaha qoysku ay soo haylaydgareeyeen ama xagga sare ay kaga soo qoreen qoraaladooda ay uga digayaan bulshada figman waa ninka inta badan beenta badan beenta ku nool beenta dadka ugu sheekay haweenkan na been ku soo xerogeliya isla markaana wixiisuba ay wada been yihiin beentu waa dhinaca markaynu ka eegna diinteenna macaanay islaamka woa shay aad u xun qofka ibni aadan kaahina inuu beenta uu masaariifsado ama cunto ka dhigto waa qalad wey arrintaasi qofku haddii uu kelmad xalaalaba laga waayo ama rubba aad ka weydo oo kelmad kasta oo uu sheegaayo aad ku aragtay inay beentay haweenaydu inay dhug weyn u yeelato ayaa qurux badan oo markaas arrintaasi waa astaan tilmaamaysa lack of responsibility ama irresponsibility wax la ydhaahdo in qofka ha dhowta mas-uuliyadii aanu qaadi karin inaanu qof mas-uulo ahayn in qofku haddii beenta u ay u noqoto wax noloshiisa ka mid a qofkaasu inaanu ahayn qof actual maana oo xaqiiqda ku nool oo xaqiiqda la nool aanu noqon qodobkalabaad wa fiction man wy qofka ama ninka inta badan khiyaaliga kuno khiyaaliga ayuu ku noolye dheeldheelka iyo dharanteedka ayuu ku nooliye yacnii ma wajahayo xaaladaha duruufeede nololeed ee qoyskiisa ma daboori karaayo mas-uuliyaddii iyo culayskii reerkiisa ka, ka yani soo bixi maayo waxa uu la ciyaarayaa dadka ka yaryar waxa uu ku jiraa bulshada markaas droboutka ama waxa uu iskaga jiraa nolol aan ahay noloshii mas-uuliyadda ninku marka uu reer mas-uul ka noqdo culays baa fuula mas-uuliyad baa korta siaa laajigeed isagu arrintaasiba kuma jirto isagoo reerle ayuu caruurtii yaryarayd iyo dhalinyartii yaryarayd iskugu jiraa oo la ciyaarayaa oo mas-uuliyadi ma jirto oo waxyaaba markaas westin time hoo yuslisa wakhtigana luminaya maalaayacniya ayuu sidaa ugu wareegayaa taasina waxay keenaysaa qofkaasi inaanu ha dhowto reerkii aanu hanin karan oo haweenaydii ay ka tegayso ama aanu markaa reerkii dhisan karin qodobka ugu dambeeya waa an fireman waa ninka isagu cadaalada ka fog cadaaladda ayuu ka fog yahay ninki cadaaladda qofka ibni aadanka marka aad nin tahay ee uu ninku reerka mas-uul ka yahay inuu cadaalad sameeyo ayaa loo baahan yahay inuu naftiisana u cadaalad sameeyo cidda uu mas-uulka ka yahayna u cadaalad sameeyo oo waa kii rasuulku lahaa calayhi salaatu asalaame kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati saa laajigeed qof kastaaba waxbuu mas-uul ka yahay waxa uu mas-uulka ka yahayna waa la weydiinaya markaa mas-uuliyaddu cadaaladii waa shayga ugu qaalisanee guriga lagu dhaqo cadaaladdu qofku waxa weeyaan inuu qofkaa ka warhayo oo waxay ka mudantahay siiyo oo waajibka lagu leeyahay siiyo oo xaqiisa siiyo oo nolosheeda siiyo oo sharafta iyo wanaagga iyo maamuuska u bartuu yaqaan saddexdaa astaamood ragga leh dabcan waa mid ay dhakhaatiirta arrimaha bulshada iyo kuwa qoysku ay meel saragelinayaan oo ay leeyihiin in laga dig doonaado ayaa qurux badan dabcan waa la toosin karaa qaar ka mid a oo waxaa laga yaabaa qofka ibni aadanka ah isagoo dabeecadahan leh inuu haddana aan laga quusan macnaheedu ma aha in la tuuro oo cidlo lagaga dhaqaaqo haddana iyadoo loo baahan yahay in loo gacan haadiyo oo la qalad soxo ayaa muhiima ee waxaynu ka hadlaynaa qofkii oo loo sheegay oo layidhi waxaan iska daa hadday beenta noqoto hadday khiyaaliga noqoto iyo cadaaladarrada hadday noqoto marka koowaad waa loo digayaa marka labaad waa loo digayaa marka saddexaadna waa loo digaya iyadoo weliba nasteexo waxsheeg sasabasho wanaag tixkelin iyo maamuus loogu sheegayo oo loo toosinayo ayaa loo hagaajinaya oo konsani fiican baa loo samaynaya oo waxaaninu iska dayn karo laakiin haddii lagala quusto markaa hadimo ayuu imanaysaa oo markaa qofkii in looga diga ayy siday dhakhaatiirtu ay soo saareen waxay noqonaysaa in ka hor haweenaydu intaanay reerla samaysa in laga digo intaas ayaanu kusoo uruurinaynaa fadlan lasii wadaago sii sheergareeya بشدة أنا كله نشان لا يعني مقالة دينن أيهلان إسلام أركانا إن لا ودا لا وحي أفكار يفكها يقبان إن كنا نجس وجوابنا ساسيا في أمان الله وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته